maalinimadii shalay ahayd magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya waxaa ku soo gabagaboobay shir u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble. shirkaas waxaa ku jira qodob kala duwan oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka oo ah shaqaan hadda u oolin dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday, iyo weliba in doorasho hal qof iyo hal cod laga shaqeeyo waddankan ugu dambeyna la suurageliyo dowladda soo socota. Marka labadaas qodob waxay ahaayeen labada qodob oo aanan qusayn heshiiska xilligan oo ahaa in laga doodo doorashada dadban ee dalka uu aadayo, taas oo lagu dabaqayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee baydhabo oo madaxdu ay isku mari waayeen dhowr mar oo kala duwan. Haddaba shacabka Muqdisho ayaanu weydiinay su-aasha ah maxaa ka galay shirkii shalay in dowladda imaan doonta hirgelinteeda doorasho hal qof iyo hal cod lagu ansixiyo iyadoo uu qeexayo dastuurka Soomaaliya in waddankan dadkiisa loo diro doorasho hal qof iyo hal cod. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdijamaal Xaaji Xiiney, waxaan ahay nin ku nool gobolkan ama degan ama kasoo jeeda. Qodobkaas isaga waxaa umuuqda inuu yahay mid dadka waxaan diyaarinayay laba walxaataba waa tahay. Dadka waxaan diyaarinayay inay hadhow kumana sheegtaan ay dhahaan waxaan hore u sii wadaynaa barnaamijyadan. Barnaamijkan qayb kalena waxay tahay inaysan aqoonba jirinba oo diyaarinta markaas waxa la rabo, markaas waxa taagan oo la rabo in laga hadlo, inaysan aqoonteediba jirinba in la leeyahay. Sideedaba wax marka la rabo in laga hadlo, wax soo socdo madaxweynaha soo socdo iyo waqtiga dambe uu ku imaanayo waaqiceeda muwaafiqi kartaa waxaan? Waa maya madaxweynaha soo socdee dambe iyo dowladda soo socota iyo waqtigiisa waaqiciisa uu leeyahaanaya haddaysan iswaafaqi karin waxaan? Waxaa moodaa inay weli xoogaa farsamada xagga aqoonta ay aad u hooseyso. Dadka waxaan soo diyaariyey waxaa umalaysaa inay yihiin dad oo saintiistayaale ee aan bolitician ahayn. Qodobka oo doorasho qof iyo cod ah ma aha mid hadda shalay keliya lagu daraya, waa mid ku qornaa dastuurka qabiyo qoraalka ah loo racay 1960-kii dastuurkii hore noo dhignaa, waana waajib dalka ku salaysan in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dambe loogu jidayn doono. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Luqmaan Xaaji Cabdirasaaq Cali, muwaadin Soomaaliyeeda. Qodobkaasna waxaan u malaynayaa dee aragtideeda si ku aadan qodobkaas in qodobku uu yahay wax si aan hadhow dhabqabsi uusan u imaan sidii hadda ka hor dhacday doorashadii haddeer la aadayo oo 60 maalmood inanka xigto. Marka raayigeyga waa in si aan hadhow qabqabsi u imaan in haddeer laga siisiyo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waddanku doorasho aaday, amnigiinna iyo deganaantiina ilaashada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta fikirkeyga marka aniga ka dhiibanaya, horta magacayga marka ku bilaabo, magacayga waxaa la dhahaa Muuse Yaxye Guhaad. Dowladda maanta jirto mudane farmaajo horta uu gaarsiin waayo qof iyo cod, taasuu ku fishilmay. Haddana ma taalo in hadda qof iyo cod inuu gaarsiinayo waqtiisu u dhammaaday. Marka hadda in laga hadlo ma u ahaynba. Marka dowladda cusub insha allah dee marka imaato dowladdaas inay gaarsiineysa umaleynaa. Marka hadda farmaajo dowladdiisa uu fashay oo fashilantay, marka dee iska baxaa leeyahan hadda wax kala dhahay ma laha. Marka insha allah marka dowladdan dowlad ka fiican ilaahan oo keena, taasaan rajaynaynaa insha allah. Qodobkaas Soomaaliya inay ku midowda rabto meelaha Soomaaliya inay ku midowda rabto qodobkaas oo afka Soomaaliya ku midowda leed waytas inay hore u socota rabto Soomaaliya inay gadaa u laabato rabto. Inay doorasho la aado macnaha ummadda kulli heshiis ugu baaq leh. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayay ahaayeen kuwaas oo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd in qodob ku jiray qodobadii shalay lagu heshiiyey oo ka mid ahaa in dowladda imaan doonta ee tan ma ahada joogta, tan imaan doonta dadkan ay gaarsiiso doorasho hal qof iyo hal cod, taas oo ah mawduuc ka baxsanaa mawduucii laga doodayey. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.